السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبح وناكسن ما توحكو ذا هلينا ومقالكي كساب سيهاي ترينينكي انيسو قلي عالوش الويرين اي ترينينك سيهوري قربه الويرين اي وحيالها جيركا وفي عان ايانك هلينا اي ترينينكو حوكا عاوكرا وحاكولا ربعينا انكهاد اللو انقبلها سوماليات وشيغو حانونك دبريشنك انكسو هلاي وقبل بضنا سوماليات فرقو هايو وحيالها عاوية مؤكدهين سي دبريشنكاس ومشا مركي حق الله اسكاريغو اني جران دبريشن نكالي وقفكو كوري اكرا inu jiro wax la dhaho angas aqri inta google ku qortid waxa waaye yaraantadi markaad nolol adag soo martay dadka soo tahriibo kale dadka yaraantoo nolol adag ku soo maray ku soo koray oo kale marxalada adag oo soo martid nolol kugu adkaatay oo korod ku nooraatid oo aad naxdin ka qaaday oo labada bilood hal mar markii la gaaraba hal isbuuc yeelanaysid oo walwal oo xanuun oo mataqaana wixii aad ka walwalaysid oo caloosha ku xanuunayso oo shubani mata kugu dhacaayo oo mataqaan calaamada badan u leeyahay qofku niyad jaba sirra ku aruuray waa ooyneysa waa depression ka nooc kamida anga sala dhaha kaasina yaraantadii waxyaalo ku soo maray ama weynig waxyaalo kugu soo maray ayuu asaguna ku yimaada hadaba isku soo duubay waxa aan meesha ku shubay waxa waaye biyihi kululaa ee subaxii ayaan ku bilaawday because waa subax aad iyo aad u horeysa warsameeyay ayaa quraac yar u sameeyay marka waa subax aad iyo aad u horeysa biyo kulul ayaan soo qaatay meesha ayaan ku shubay ka bacdina waxaan ku daray intaan biyo kulul ku shubin koobka ayaan waxaan ku daray hal qaado oo muringa ah muringadu waxyaalo badan oo caafimaadka ah caloosha fitamiin waxyaalo badan oo muringada laga helaa oo qofka bini'aadamka u fiican kaamila soo kacda hadana quraac u sameeynaa koobki ayaa waxaan ku shubay marka hal qaado muringa ah biyar ayaan ku dhibcay waan walaaqay waayo waxa waaye sida burka camal ee border u tahay hadii aad adoo biyaha ku shubay ku dul shubtay si kale ka noqonay marka waa inaan ta qaadada wax yar biyaha ku dhibcay ku walaado ku walaaqay kadibna aad biyaha ku sii badisid hadaba muringada ayaan rabaa inaan cabo ka bacdina waxaan sameyn rabaa trainingki waxaan ku sheegayaa xanuunkan depressionka ah ee gabadha kugu dhaca ama xanuunadan iska walwalka qofka bini'aadamka ku dhaco murqa xanuunka waxyaalaha kala duwan leh qofka bini'aadamka waxyaalaha ka caawiya waxaa kamid ah dabaal hadda aniga baryahan ma gareen ayaa zaa'id igu kacsanaa murqaha ayaa aad ii xanuunaya ka bacdina waxa aan aaday maanta dabaal oo sabti ahayd waa routine ku arki doontiin dabaal aan aaday oo hadana biyo kulul qolku loo galaalo biyo kulul buq soo dhahaalahan aaday oo ku soo fiicnaaday marka waxyaalaha qofka bini aadanka stress ka caawi karo kale stress guriga marka joogto kale diiqada aad dareemis ka caawi karo kale waxa kamid inaad training sameysid access aad gurigaada ku sameysid in mataqaana aad socod aadido ugu yaraan maalintii 20 daqiiqo socod aad aadido meel duur ah hadaad heli karto geedaha dhexdooda aad aadid in aad dabaal aadid aad iyo aad qofka bini'aadamka u caawisa hadaba trainingkeena hore waxaan ka trainingnay gacmaha waa u jeedinaan ku dhahay islaanta dhuba dhaxirsay u noqoto alxamdulillaah gacmaha ayaan ka trainingnay trainingkeena hore iyo geesaha hadda trainingkan aan ka trainingnay waxaan ka trainingi doonaa murqaha aniga trainingkan kaliya in calool la iska dhimo xataa fikradeedu ma aha laakiin fikirkeyga waxa ah gabdho in mataqaana murqaha ay noo kala furmaan waxaan ogaaday murqaha ku xanuunayaan oo steve ku yiin oo ku adag yihiin in ay ku xanuunayo madaxa inuu ku xanuunaa dhabarka in cirbaha ku xanuunaya inaa stress nafsiyan aad dareemaysid coconut elay ayaan wajiga mulqusiistay laakiin banaanka ugu bixin haddaa wajiga marsitinka habeenka seexanaysa waa okay tasbiix marsito kale oo training ay ku sameyd korka dhan marsatid ka bacdi ka qubayso insha allah ku bixin coconut oil-ka xataa waa lagu cadeysada aad iyo aad u fiican tahay waxay u fiican tahay qunko kale hadduu ku hayo ama dhuunta ay ku xanuunayso kale coconut oil-ka ama qumbuhu aad iyo aad u fiican yahay hadaba biyo kulay ayaan rabaa inaan cabo marka aan mar ku soo noqdo murquhu haday ku xanuunayaan oo kale murquhu steve ku yihiin oo kale walaahi marka hooyo guri joogta tahay xasuus aan galaa oo aad guriga joogto ciyaal yar aad heysatid oo subaxdii camal aadan u kaciin oo maanta cafaayad bedel cunuga daba wareey guri hagaaji aad ku jirtid murquhu ku xanuunayo habeenka markaas sirta madalanid allaba ay waala balabood habeenka markaas sirtagee hurdadu aad iyo aad ay kugu yar tahay marka waa muhiim aad iyo aad ay muhiim u tahay inaad mataqaana aad korkaadna ka fakarno soo trainingkan inii soo bandhigay waxyaalo badan iga caawi doona hadii aad wadamada dabaasha laga helay aad joogta baayo oo dabaal aad ku dari kartid bishii hal mar ama weega hal mar tala ayaan kugu siinaa ku dar hadii aad meel duura oo aad aadi kartid oo socod kartid ay jirto ayadana ku dar oo socod aad hadii intaba aysan kuu suurtagelin gurigaaga dhexdiisa 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo training ah oo early ah oo subaxi hore ah marka aad hurdada ka soo kacdo adoo wax kale howl aadan qabanin samee insha Allah taala haddu ilaahay raado caafimaadiyan iyo maskaxiyan iyo jiriyan
wax badan ayaa iska ka bedeli doona insha Allah. Hadaba waxa soo qaadanaysaa iskoobahaaga training ka waxa la yiraahdaa training ka iskoobaha. Hadii iskoobahaas mid ka gaaban oo guriga ku yaalo aad iyo aad u wanaagsan yahay oo fiican yahay saaka hadda mid ka gaaban oo shala qayb dambe aan helay ayaan ku sameeyay. Soo horta ku biyahay kul ayaan dhameysanaya biyaha kul markaan dhameysto ka bacdina iskoobahayga ayaan soo qaadanaya timaha waa soo shanleystay wajiga iska soo hagaajiyay sirid af qambayr aan marsay ilmaha way i quraacanayaan soo wax kala baqabanaya access-kan ayaan sameeyay wallahi shala markaan sameeyay been imin ii sheegay madaxayga roonaasho fiican ayaan ka dareemay saakan ku celiyay walaalayaal oo garabka gadaal iga xanuunayay iyo taagagii i xanuunayeen iyo lafta dheer oo i xanuunays waa ka fiicnaaday maantana dabaal aan ku daray marka training-kan wallahi aad iyo aad u fiicay hadda isgashay uu ka caawi doonaa saas ayad u qabanaysaa oo u jeeda halkaas ayad geeyneysaa adiga ma iswareejin hal wareejin has wareejin gacmahaaga bas wareeji Allah saa u macaansanaayo inshaalla markii aan sameeynaayay markaas ilaa murqiya dhaqaajiye inshaalla madax xanuunka igu batay aan la balaboosho caafimaadan soo wada shala galabtay vay oo iga dhaxay murqiyaga taabtay adeeg badnaa iyo Steve-ki badnaa xanaaq badnaa murqiyaha ku jira ka baay saaka markaan ku darna macaan saaka markii aan ku daray macaan ayaan wallahi dareemay haddana waa aan soo dabaashay caafimaadkaada wax kaaga dalma jiro 10 jeer markii aad sameysid saas aan ku sheegaa oo neefsan mujida neefti ciid waxyaalaha caawiye kamid tahay xanuunadaan stresska ama in aad wax arkay dhahayo gabdhaha quraanka akhriya dhe of course walaalayaalo quraanka iyo saliga nabiga kaleehi salaatu wasalaam waa lagu caafimaada laakiin sheekh mustafa oo maanta sheekh aan ka jecelahay aanay jirin ayaan dhigahayga waxaan ku dhageysago dhahayo xanuun badan oo waxa jira aanan quraanka u baahneyn u baahan daawo marka I know in quraanku daawiyaa cidka sumadiidana laakiin ogow ilaahay wuxuu dhaqaatiirta u keenay wuxuu daawooyinka u keenay waa in la cuno ishaan iyo sixirkan iyo waxaan iska daba wadin xagga dhiga xanuunka depression-ku waa xaalad nafsiyan oo qofka bilaadanka uu galo qof kasto bilaadana ayuuna ku dhici karaa xanuun normal ka soo qaada sida hargabka loo daaweeyaa ceebna maahan ayna maaha wax la isku caayana maaha qof kasto ayuuna ku dhici karaa marxalad kasta ay ku sumadad aniga la kulmay dhahayn shaqadeenu ugu la dhaca shaqada muxuu kugu dhacay shaqadii aan nacay waa dibsaday meel kaloon qotliyoomka doontaan waayay waan ku qasbanaa inaan shaqeeyo meesha aan ka shaqeeyo farxad kuma dareemaynin stress aan ka qaaday depression aan shaqadii markaa aan maqlo labalaba ayaan dareemayaa stress ayaan dareemayaa anoo cagajiida ayaan tagayaa kuma faraxsanay shaqadeeda laakiin waa waxaan barto wax aan ku bedesho ma haysto dad oo shaqada kula dhacay arkaaniga markaa waa kugu dhici karaa marxalad kasta ayuuna ku imaa karaa laakiin daawo leeyahay iska daaweey hayaalaha lagu daaweeyay training-kan ayaa kamida dabaasha kamida socodka kamida daawooyinkiisu kamid yahay soo 10 daqiiqo ayaa hadana sameeyay soo 10 daqiiqo ayaan sameeyay laakiin min 10 mar waaya waa 10 waa unasane 10 kale hadana unasane 10 kale hadana unasane samee abaay macaan sida aan u sameeynaayo u samee inta mobile-ka meel saaratid waxa jira training badan oo stress-ka loogu talagalay Google ku qor labada dhafoor labada xido dhabanada dhafoorada ku jirta inta tartiib meel u fariistid siman oo lugaha is dhaafsatay tartiib iskaga masaajay neefta intay jiidido labadaada nees dhexdeeda geedi hal mar daah hadhe ka caafimaad doonta gabdhaheena kale ee murqaha istiifka ee murquu xanuunayaan sida daano kale murqaha adii xanuuna way boorsada iskuulka adii igu culus tahay wax qoritaanku way igu culus yahay day of course hol badan waan qabtaa marka bariya murqaha xanuunaa isku arkay soo training-keygana deema aadin oo marka training-ka aad jiray murquu saan ima xanuuni jireen soo dhabanadi aan soo qabsaday ilaahan ku dhaartay mees mujeedin waxa u marisay malax iniga jirto because waxaan qabaa caabuq murqa aad koor igu dhacay bitan lase wadankan dhahan waa caabuq murqaha ku dhacay koor igu dhacay oo igu soo kaca marka daan training aadinoo aad u trainay marka maalmahan train waqtiga aan ku aadmay haysto soo aad guriga training ku sameeyna marka training kan wuxuu u fiicay hadda inuu soo da wuxuu u fiicay murqaha wuxuu u fiicay margiyada wuxuu u fiicay qoortaan laftaan dheer oo qoorta gasho mees smart madaxa iyo qoorta galaana tasul kurti ku xanuunaa mees u fiicay wuxuu kale u fiicay caloosha caloosha qaybta hoose wax gooniya lagu gooyaa laakiin calooshaan kale kiliyahan soo dhacay iyo ay u fiican wax kale u fiicayaa naasaha naasahaaga hooyooyinaanahay kor kugu qaadaa soo xabadka laftigaas waa laga tareenay kara kor ayuu u qaadaa hadda maan training-ka ayaa ka wada hadlaynay cuntadan waa inii soo deey doonaa habeenkii
لحدا تضبطا وحكة دمبي عن تأدو فات بدنها عونين عن توين كاد عوني سنة قدار وبدي عبي تاني نشيدو مدى حانا سليد قوو اسكغشب نفسو تريني ترينكو عافماتك وفي عاية في تمينة دنها اللوبين إن شاء الله حدا بدا كاي لسو قارتو حكا عسانا مقالك إلا غريت شان لكن إيه سبسكرايب غري تريني كان كوسو داي وترينيكا غربها يا علوشا علوشا بويقا وحكا شاقينينا كليها مركان كليها كشاقينو كبعدي يا علوشا قيبتي ذكرة يا حكا شاقينونا علوشا قيبت هوس ترينيكا كلية اللوغو تشارو يا نوسو داي دونا حدا بواح بدا يريفا ايدي دونا انيقان واحا ايدين رجينا يا انا دي عاوسان او تشانل كان ايلا غريسا مقال كان ايشير غريسا انتا مقال كان مقال كل مين وحمدهم الدكورو كله ميل كستو او ديب كدريميسي الله ديبكا كاسار فرحة دوارتا الله كسي ازكسو دعين السلام عليكم.